وهجاج داوديال waxaad nagala socotaa telefishinka Universal waxa xilligaani si toos ah u gudagaleena qaybtii labaad ee soo dhaweynta loo sameynayo madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele Axmed Cali Cigaal fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed isagana qaybta wafdi hordhac u ah madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa imika soo gaaray magaalada Muqdisho sidoo kale Axmed Cali Cigaal waxa uu helinaya fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi طبعا واد ujeedaan Axmed Cali Cigaal fanaankii Soomaaliyeed oo isagana ka qayb galaya soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaana sidoo kale aan jeclahay inaan weydiiyo labadooda midkood waxaan jeclahay sidoo kale inaan weydiiyo dareenkooda ku aadan soo dhaweynta maanta iyo sida ay u yimaadeen magaalada Muqdisho oo in muddo ugu dambeysay أحمد يونيفرسال تي في سود دو درين كاجي إن كخيب جشيت سود وين تمدحونا ودك جبوتو وصوماليا تماذا فلان وين نافع أن إلهي كسكو واحد حمر أن كل مد وأن مرتوى هين دلك جبوتي مدحونا جبوتي أيها حمر إن ما نسببوها إلهي كسكو هذا ورالك يعني عمري تعالى هذا رأيو فنانين تا سومالي ده وحي أقولكم ما عندي تكتات جبوتي آد بوقحية وسودوية وحتى البدن وجيستا أو نعرف البدن له وحن آد وفرح سلاي ما هاللي كلا يعرض هو قريرية ما شاء الله أحمد علي عقال طبعا برباس قاسم من الأركان اللي عايقة نعم قول ما يقدم بيتي هدانا أحمد علي عقال هدانا إيمان توا أرواح هدانا أحمد علي عقال هدانا إيمان توا أرواح هدانا أحمد علي عقال حسوس وحسوس حسن يا أحمد وحسوس حسن يا أحمد وحسوس هداي هرادا سوقالي حسن يا أحمد وحسوس هداي هرادا سوقالي حسن يا أحمد وحسوس ما شاء الله ما شاء الله أحمد قرمي كوكو دنبيسي سوماليا قارهان مقدشو إن ليس مويديو مقدشو مالنا كما مغرين هبيننا كما مغرين وكل شوقي والله يسون وحنا ردويده هذه aad buu baasay yahay kaas wuxuu ahaa fanaankii weyneed ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal oo isaguna kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka qayb galayay soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele dabcan daawadayaal sidaad u jeedaan fanaan Xasan Aadan Samatar ayaa isna kamid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan soo gaaray ee u yimid ka qayb galka soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaan jeclahay inaan helo qaybaha kala duwan ee fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu miisaanka weyn ugu culus soo gaaraya halkan si ay u muujiyaan dareenkooda iyo ka qaybgalka soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaana sidoo kale hadda soo gaaray garoonka diyaaradaha oo ka soo degay wafdi hordhac u ah madaxweynaha wadanka Djibouti لايف هو يا هذا وهجاج واحد نقل صعوتان تلفزيون كيونيفرسال وحن sidoo kale ku gud jirnaa tabinteeni tooska ahayd ee ku aadanayso dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo saacadaha soo socda la filayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo si ay dadka halkan ku sugan ee madaxda kala duwan ee dawladda ay uga qayb galaan soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele dabcan kooxdii Bambayda iyo kooxihii hidaha iyo dhaqanka ayaa iyagu isu diyaarinaya sidii ay uga qayb gali lahaayeen soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Djibouti
waxaan isku dayi doonaa inaan helno fanaanka Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin heesihiisa wuxuuna uu dabcan ahaa wafdi hordhac u ah madaxweynaha waddanka Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho dadweynaha sida aadka u xiiseeya Xasan Aadan Samatar ayaa iyagu waxay ka codsanayaan in sawiro ay la galaan si ay u muujiyaan xusuusta fanaaniintii Soomaaliyeed oo xilligan ku soo laabanaysa dalka waxaana Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo xilligan aan shaashada soo istaajinay ay yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay heesahooga gudaha dalkan iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho sida su'aalihi aan weydiinayay Axmed Cali Cigaalna uu sheegay in madaxweynaha waddanka Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga sababteedu lahaa inay yimaadaan gudaha dalkan dabcan waxay tani muujinaysaa sida qaybaha kala duwan ee bulshaweynta caalamka ku nool ay ugu diyaar garoobeen ka soo qaybgalka madaxweynaha waddanka Djibouti xafladiisa soo dhaweynta loogu sameynayo gudaha magaalada Muqdisho sida idin muuqata waxa xilligan soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay soo dhaweynta madaxweynaha waddanka Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku soo wajahan magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho wafdi ka tirsan baarlamaanka dalka Djibouti iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda waddankaasi Djibouti oo ay la socdeen Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar ayaa soo gaaray xilligan Muqdisho kuwaas oo qaybta VIP-da ee garoonka loo gudbiyay isla markaana iyagu ay yihiin wafdiga hordhac ahaa ee ka qaybgalaya soo dhaweynta madaxweynaha waddanka Djibouti awowe waxaana sidoo kale jeclahay inaan helno dabcan aragtida kala duwan ee dadka ka qaybgalaya soo dhaweynta madaxweynaha waddanka Djibouti Universal TV waa qalab keer maran u diyaarinayna cawada aan cawada isla shaqeyno hadda xoogay maskaxda ku laatay waa taageersanay waagaag daawadayaal dabcan sida daawanaysaan weli waxaa soconaya soo dhaweynta iyo diyaar garowgii ugu dambeeyay loo sameynayo madaxweynaha waddanka Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle dabcan ciidamadii ayaa salaan sharaf siinaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyagoo si hordhaca salaanta u siinaya madaxda halkan ku sugan saraakiisha kala duwan ee ciidamada balse ay u muujiyaan in ay heegankii ugu dambeeyay ay galeen ku aadan soo dhaweynta madaxweynaha waddanka Djibouti
wagaag daawadayaal dib ayaan isugu soo laaban doonaa qaybta saddexaad ee tibinta tooska ah ee ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo saacadaha la filayo soo gaari doona magaalada Muqdisho.